ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daafuray toobar socon doona muddo 4 maalmood ah, kaas oo ay ka faa'iideysanayaan 30 wariyo oo ka kala socday dhammaan gobollada dalka. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sida loo sameeyo baaritaano qoto dheer iyo xog ururin ku qotanta cilmi baaris xeel dheer, oo ay ka warbixinayaan khubaro ku xeel dheer arrimaha xog baarista. Tababarkani ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, iyo agaasimaha fulinta ee ururka Soolja. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha fulinta ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, Mudane Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaana uu ku dheeraaday ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha la rajaynayo inuu ka bedelo hannaanka wax soo saar ee saxafiyiinta. Waxyaabaha ujeedooyinka muddada 4 cisho ee halkan aynu joogno looga gol leeyahay in lagu barto waxaa kow ka ah, waxaa loo yaqaano sidee loo kala saari karaa qofka wariyaha xirfadda baadhista leh iyo wariyaha aan lahayn ee wariye iska caadiyo xogta caadiga suuqa taalun soo gudbiya ah. Sidoo kale sidee loo heli karaa ilo xogeed oo macquula, sidee loo miisaamaa marka ilaha qofka wariyaha xogaha ka helayo, sidee xog ururin loo sameeyaa, wareysiyada uu qaadaya sidee u noqon karaan wareysiyo inta badan ka caawinaya bulshada in waxyaabo badan oo daah uu ka saarnaa marka ay runtii iyaga laftoodu ay u ogaan lahaayeen. Waxyaabaha laasimka ah ee aad ku baran doontaan muddada 4 cisho ee halkan haddii la yiraahdo tobarka nooga socon doono, waxa iyaduna kale oo jirta inuu qofku baran doono waxa loo yaqaano sidee loo sameeyaa researchska iyo cilmi baarisaha, sababtoo waxna ognahay warbaahintu waxyaabaha aasaaska waa ama gundhiga u ah waxa kow ka ah waxa loo yaqaano markaas cilmi baaris. Haddii aanu qofku cilmi baaris sameyno, suuragal ma aha inuu xog faahfaahsan helo iyo sida oo kale inuu helo waxyaabo ka qarsoonaa ama bulshada lagula xisaabtami doono markaas ciddi baarista la geliyey. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah investigative journalism-ku waxa uu leeyahay ethics. Marka ethics-ka iyo akhlaaqiyaadka lafteeda inuu qofka wariyihii uu dabaqo oo uu noqdo markaas qof runtii yaqaana sida la isku waafajin karo xogaha uu ururinayo iyo halbeegyada akhlaaqiyaadka ah ee looga baahan yahay. Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyay Sakariye Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja. Waxa uu xusay muhiimadda tababarkani iyo sida uu anfici doono saxafiyiinta tababarkan ka soo qayb galay. Maanta waxaynu halkan isugu nimid tababar aan noociisa inagu cusbayn laakiin dhowr jeer hore aynu hore u qabanay, loona baahan yahay warbaahintu in ay ka faa'iidaysato, waayo xilligan aynu ku jirro warbaahintu cid walba ay gacanta u gashay ay fududaatay in warbaahintu ay noqoto mid laga dhex maamulo ama laga dhex handhargareeyo qofku meel kasta uu joogo, haddii uu suuq joogo, haddii uu baabuur wato, haddii uu studio ku sugan yahay. Waxaa caqabad noqotay sidii loo heli lahaa war sax ah oo sugan, waxaana caqabada ku noqotay arrintaasi shaqadii warbaahintu qabanaysay oo ah in ay bulshada la wadaagaan war xaqiiqo ah, sugan, la hubiyey oo sooska uu ka soo baxayo la garanayo. Marka inagu ka Soolshahan, maadaama oo warbaahinta casriga ay keentay caqabadaha noocaasi ah, waxa aynu dadaal ka galay sidii qofka saxafiga ah loogu tababari lahaa in uu barto dabagalka wararka ama sheekooyinka, taas oo dhowr jeer horena aynu qabanay. Tababarkan maantana uu kuwaa daba socdo 4 maalmood uu soo socdo, waxa aan rajaynayaa inaad ku baran doontaan wax aynu kaga duwanaano ama macluumaad saxaafadeed oo aynu kaga duwanaano kuwa suuqa jooga ama kuwa maanta social media hayna la isticmaalaya, haysta dadka faraha badan leh, ay ku xidhan yihiin xogta la wadaagaya. Laakiin waxa aynu kaga duwanaanaynaa noqonayso inaynu inagu aqoontii saxaafadeed aynu leenahay, in aynu skillkii ama xirfadii saxaafadeed aynu leenahay oo aynu ku tababaranahay. Taasina waxa weeyaan in qofku ogaado sheekada markuu helo ama xogta marka uu helo, dariiqada uu marayo, waqtiga uu gelinayo, energy-ga uu ku luminayo,
sidii uu u heli lahaa war xaqiiqo ah sugan oo dhaba taasina waxa ku imanaysaa in toobarkan maanta aynu ku jirno oo kale aynu badino saxaafaduna ay ka faa'iideysato oo ay noqdaan kuwo loo raadsado xogta ugu dambeyn waxa si rasmi ah toobarkaasi u daahfuray wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Saciid Xasan Habane saxaafadu waxa weeye waa mid ka mid ah bilaariska dowladnimada saxaafad aqoon ku dhisan oo waaya aragnimo ku shaqeynaysa oo taqaana xogta dhabta sida loo gudbiyo sida loo kala hufo xog taasi bulshada si wanaagsan ula wadaagta saxaafad dhaqanka leh haddii aynu helo waxay nidaamkeena dowladeed bay wax fara badan ku taraysaa marka aad baan ugu faraxsanahay inaan tababarkan idinkala soo qayb galo dabcan waxa weeye intaan xafiiska joogay waxa weeye tababaro badan oo qodobo kala duwan iyo mawaadiic kala duwan lagu baranayo ayaan goobjoog u ahaa waxay taasi markaa tilmaan u tahay sida ay soolja iyo saxaafadeena kale ee guud ahaan bay uga go'an tahay in mihinada ay ku jiraan ay ku dhex koraan oo ay wax ku dhex bartaan waxbarashaduna waxay qiimo badan weliba leedahay marka qofku isagoo fiilka ku jira uu fiilkii ku dhex tababarto oo marna tababarku waxa weeye waa intaanad fiilka gelin eeanad shaqada gacanta la gelin taasi waxay u yar badan tahay inta badan wax u eeg more theory ah laakiin markaad fiilkii gasho ee aad shaqadii gacanta ku hayso tababarka lagu siiya macno gaar iyo dhadhan gaar kuu samaynaya waayo maalin walba waxaan laga sheekeynaya waad la kulantaa war baad aragtaa warkaasaad istiraahdaa si aad u hubisaa caqabad baa kaa soo horbaxda mararka qaar waad xallin kari weydaa dabadeedna marka sidan oo kale laisugu yimaado wixii aad nolosha dhabtaa kula kulantay day to day activitieskaaga ku jiray in halkan mararka qaar aad xalkoodii ka hesho aqoon ka kororsato wax fara badan bay qiimo badan bay leedahay qofkana wax fara badan bay aqoontiisa ku kordhisaa waayo aragnimada iyo khibradda lagu sheegayaana de waa taasu maanta haddii waxa weeye saxaafadda 10 sanaad ugu soo jirto jaamacada iyo waxa iskuulaad ugu jirto oo aanad hal maalin war samaynin weli waxaagu ma aha wax de waaqicii ka turjumi karaya maaha laakiin marka aad fiilka gasho eed fiilkii adigoo shaqada ku dhex jira laakiin ay kaa go'an tahay inaad aqoontaada kordhisaa markaasaa khibrad iyo waayaragnimadu wax fara badan ku biiraan markaa qiimo weyn buu leeyahay tababarkan kolbaal isugu imanaya waxa weeye maalin iyo 2 iyo 3 waayo waa aqoontii oo lasoo ururiyey la rabana waxa weeye kolba halka ugu baahi badan la abaarayo maxaan ku dhahay wax laga taro